wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane cabdi maxamed sibriye ayaa maanta soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana garoonka ugaasin nuur ee magaalada dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiiro xildhibaano maamulka caasimadda galmudug ee dhuusamareeb iyo bulshada qaybaheeda kala duwan imaatinka kadib ayaa wasiirka loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug waxa uuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug sida madaxweyne axmed ducaale geelle xaafi iyo madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan wasiirka imaatinkiisa ayaana waxa uu ku qotamaa arrimo dhowr ah iyadoona warbaahinta lala wadaagi doono sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka galmudug inta uu joogo magaalada dhuusamareeb iyo waxa uu la hadli doonaa madaxda dowlad goboleedka galmudug waxa ayna sidoo kale qaadan doonaan kulamo kala duwan oo looga hadli doono qodobo dhowr ah kuwaas oo muhim u ah arrimaha dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb